aan abdi malik horta waxa uu waxan raba maaragtay qodob yar oo gaar ah si kooban maaragtay inaad maaragtay aan wax aad inooga sheegtid waxa jirta maaragtay arin tan iyo shalay runtii aad loo hadalhayay aan saxaafada dalkani baraha bulshada aan arintaasna dabcan kulli waxay xusaysaa dowlad maaragtay dalka Saudiiga aan runtii dalka Saudiiga anaka saan ognahay waxay rasuulkeena ayaa ka dhashay oo maaragtay waa the holiest seat of Islam markii aad fiirisid laakiin waxaad moodaa moogi kaliya horta aan gabdha fara badan ayaa dhibaatooyin soo sheegtay oo xaggaas ka shaqeynayay you know as maaragtay dadka xaafadaha ka shaqeeyo aan horta intaan wili maaragtay aan su'aashayda ku soo jeedinin waxaan ka codsanaa xagga iyo farsamada aan gabadha la yiraahdo Diana Chepkemoi oo shalay ka soo degtay geelida dayuuradaha Jomo Kenyatta International Airport in shaashada inoo soo saaro just with the hope I'll get to live a better life afterwards but mine is just to say if I can just be honest mine was just a tip of the iceberg what one at the same time who are suffering there my friends are suffering there it's just that mine nilipata that voice nilipata support kwenye niliongea but people are suffering there and I'm just living with the government just please do something people they are mentally tortured psychologically tortured and it's not fair and it's a shame being told there's nothing you can do there's nothing your government can do I have power against your government it's a shame aan saad ba ogtahid in Cabdi Malik waxa la dhahaa baahida meel walba ka tuuri karta waad aragtaa maaragtay West Africa ama iska dhaafayta tahriib Soomaaliyeed Mediterranean sida loogu dhamaanayo eedo shekadaas la ogeeyay ayaa haddana maaragtay in rag baa wali isdhiiba in gabadhan dabcan kulli hadalka sida u dhigeysa ayaa waxay tahay marba qandaraaska hadii aasayn gareysid agent ka marba hadii Saudiiga lagu geeyo waxa weeyaan qofka lagu geeyay inaad u shaqeysid ayaa wuxuu ku leeyahay ana ku leh you are my property code ila ma qandaraaskaas u dhamaadona wax aad sameyn kartid xitaa dawladdaada wax ay ku qaban karto in baaba yaraatay malaha laba su'aal ayaa meesha ka soo baxaya ma isdhihi karnaa inay jiraan wax aan dhihi karo yaani maaragtay cultural conflict yaani gabdhahan adeega ah iyo maaragtay arabtaasi halkaas joogto aan isku dhaqan isku diin xitaa isku af ahayn miya meesha soo gali kartaa mise wili waxaan dhigi karaa waxaan ku tilmaami karaa cunsuriyinimada ay arabta qabaan I mean how can you explain this abdi aad baan mahadsantahay waxaan ku faraxsanahay mar labaad gabadhan aad hadda ka soo daynaysa shaashada oo maalin hore ka soo dagtay Saudiiga dhibaatada ay ka hadlayso mid la mid ah ayaan aniga 5 sano hadda ka hor mise 6 sano ay ahayd waxaan wali 6 sano 5 sano meel aan ka hor yaan kula kulmay Dubai meesha la yiraahdo ajeeb exactly the same issue aan ku sheegayaa marka cilada meesha taalay ma aha kulkan gabadha wareystay oo runtii aniga iyo rag ila mid ah oo Kenyan gabadhu anagu Soomaaliyeen ahayn laakiin Kenyan baan nahay anaga runtii waa danqanaynay ayada Kenyan baa ahayd dadkan oo waxay ahayd aan jilaac ahayn anaga laakiin waa danqanaynay Kenyan baa ahayd waan inagu oysay markaan idhi Kenyan baan nahay lacag aanan u ururinay waana soo baxday okay waana way soo baxday mashaallah wax meesha yaala marka cunsuriyadna ma aha abdi warkayga si fiican u dhageyso cunsuriyadna ma aha dhaqan kala duwanaanshana ma aha waxa meesha yaala waxa weeye a simple example aan ku siinayaa maanta okay please annag maanta maxaan dooranay maalin dhana madaxweynaan dooranay aad iyo aad madaxweynaha soo meesha ugu sareeya dalka ma aha si fiican haddana madaxweynaha dalka ugu sareeya maanta commander in chief ah ciidamada maanta xukuma aad iyo aad adiga abdiye ma kugu xadgudbi karo haddiida inuu kugu xadgudbo sharci ilaalinayaa jira okay saas ma aha saas ma horta oh yes aniga maanta ma igu xadgudbi kartid ciddaan doona ka soo jeedo ama carab aan ahaado ama soomaali aan ahaado ama afrikaan waxaan doonaan ahaado anigaadi ma kugu xadgudbi karin
ninka ciidanka ee qoriga wato qori waxa ugu daran waa in aad lagu dilo ninka askariga ee maanta ciidanka ah ee maanta dawladda Kenya u shaqeynaya qoriga wato qoriyan wata adigu kuma had gudbi karo maxaa ka sharci ba asagana xiraya adna ku xiraya qoriga sharci ah u dhiibay qoriga sharciga u dhiibaa ilaalinaya su'aasha iyo mas'alada meesha taalay waxa weeye dambiga gabdhahan ku dhacaya waxa iskala agentska jooga meeshan ay qaadaya meesha geynayo sababtay tahay what kind of principles what kind of rules what is governing maxaa dadkan celinaya marka hore oo gabdhahan qaadayaan si fiican waxa la sameynaya waa torturing waa gabdhahan torturing lagu sameynaya human right violation lagu sameynaya gabdhahan marka inta la qaado meesha la geeyo maxaa sharci iyo difaacaya ilaa waxan xoolo maaha waa ibni aadan kambanigan qaadayo gabdhaha qoraya ilaa baahida ay uga faa'iideysanayaan kambaniga samaystaan waxbaan qaada inay leeyihiin dadkay mobilize garaynayaan sacuudiya lagu geynayaa iyo waxaa lagu geynayaa dubai lagu geynayaa waxaa lagu geynayaa baradhaysaad galaysaa ma garanaysaa dalal horumar lagu geyni lacagaad ka soo dhargi 5 years after reerkeed guri u dhisi waxaana dadka lagu loo sheegayaa but beside these interests maxaa xuquuqdi dadkan maxaa ilaalin rabaa xuquuqdi dadkan maxaa ilaalin rabaa ilaan qofkii waxa uu laga dhaadhiciyay guryaad isanaysa laakiin meesha markuu tago maxaa xuquuqdiisa ilaalin rabaa dalkii uu qofkan kasoo dhoofay ilaan qofka inuu shaqaysto u yimide in la torture gareeyo muusan u imaanin dalkiisii maxaa communication oo kala dhaxay waxay xitaa gabadha waaba dubai noogu sheegtay waxay tiri maalinta aan meeshan nimid telefoonada dadkii agentska meeshan na keenay kulli waa naga dasadeen there is no communication back the only communication they can do back is home laakiin home muxuu qaban karaa hooyo ayadaba joogto meel sakaraad oo laga yaabo waxba inay haysanin garanayninba sacuudiga maan laga hadlay waxay tahay maxay hadii ay gabadheedu oysa wacdo waxa kaliya sameyn karto inay la oyso maxaa kaloo qaban kartaa ilaa maxaad dareentaaba marka horeba qofka gabadha ee intuu halkan ka dhoofay sacuudi tagayo waa qof kenya marka hore waxba ka waayeyba aan xiriirba ka lahaynba aan godfather ka lahayn dowlad shaqa ka helaynin shirkad shaqa ka helaynin waxba helaynin qofkii marka xiriir baak ma soo samayn karo agentskii meeshan ka qaadana telefoonada ay dansadeen idan maxaa dhacaya marka cabdi marka waxa weeye meeshan tacaddi ay samaynayaan agentsiyada iyo dadka geeya gabdhaha meesha xuquuqda ay ku ciyaarayaan waxoogaagaa ratig revenuga yaray ka qaadanayaan oo ugu dhimanayaan laakiin aan eegaynin dadnimadii iyo kenyaannimadii iyo helnimadii iyo wixii oo dhan aan eegaynin ayaa balaayadan oo dhan asal u ah markaan waxaan codsan lahaa maadaama keeskaas 5 sano 6 sano ka horba sidaa u ogaaday dowladda kenya dadka agentska isku sheega waliba madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub waxaan ka codsanaynaa dadka agentska isku tilmaamaya halkan jooga dadkaasaa u baahan su'aalo in la weydiiyo gabdhahay meeshaa geeyeenna kulli intay qoraan in dowladda ay dadkoodii weeyee sidii wax lagu qaban lahaa ama haddaa xuquuqdooda dalalka ay ka dhex shaqeeyaan loogala hadli lahaa in laga fikiro laakiin mas'aladan cusuuriyadna ma aha kala duwanaansho dhaqanna ma aha kala duwanaansho luqadna ma aha intaba dhibaato ma keenayso haddii xuquuqda qofka ibni aadanka ilaalinteeda asaasiga ah ay meesha ku taallo cabdimaalik si fiican aan ku fahmay laakiin si kooban haddii maaragtay shacab kenyaan ah ama xitaa ha noqdo maaragtay cameramankan oo maaragtay ummadahaas kale ah haddii uu ku weydiiyo aawe dadnimadii islaamka lagu sheegaaye maxaad ugu jawaabi lahayd cabdi aan ku sheegayaa annaga waxaa weeye horta islaam baan nahay dadkan islaamka ah islaamnimada diinteenna ayna farayso iyo dabeecadda ashkhaasta uu ilaahay subxaanahu watacaala qof waliba geliyey waa laba wax oo kala duwan waa laba wax oo kala duwan waxaan ognahay nabigeena salawaatu llahi wasalaamu calayhi oo nool ayaa nin carab ah nin acjamiya xoogaa adigu yar taabta oo yidhi ma garanaysaa adoo qof madow ah habar madow ku dhashay camal ma garanaysaa nabiga sal slam marka aad buu uga carooday anoo nool baad waxaan samaynaysaa buuxitaa yidhi meesha waxay ku tusinaysaa nabiga wuxuu ka turjumaya waa diintaa nadi ninkaa kale wuxuu samaynayana waa dabeecaddiisii marka dabeecaddii diintu waa laba wax oo kale ah waxaa suuragal ah gabadha inta meeshan laga qaaday sacuudi laga dejinayo qofka loo geynayo iyo dadnimadiisa dabeecadiisa ku xiran waxaa laga yaabaa marka ay 5 6 7 8 9 oynayso boqolaal dad wanaagsan ku hagaagay oo si sharafa ku nool inay sacuudi ka shaqaynayaan
blockchain oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa account-kiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dhexdeeda Dahabshiil هاو الفضيديه هاجمالي يديد